isaga baari lahayd uurka adigoo gurigaaga jooga oo hospital ama xarum kale in caafimaad aadan tagin hadaba inta aanu u gudagelin waxaan si gaar ah kaga codsanahay in aad muuqaalka share gareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iideystaan waxaan sidoo kale ka codsanahay in aad muuqaalkan like saarto Bismillaahirrahmaanirrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu in baal salaam waxaan doonayaa inaan ka hadlo sidaad isaga baari lahayd uurka adigoo gurigaaga jooga oo hospital ama xarum kale in caafimaad aadan tagin maxay tahay sababta aan u baareyno in kaalada aan u baareyno maxay yeelay in gabadhu markay uurka qaado in mandheerta ama ibida waxay soo deyneysaa hormoon lagu magacaabo human and chronic gonadotropin ayay soo deyneysaa oo loo soo gaabiyay HCG ayaa loo soo gaabiyay marka uurka markuu yimaado in hormoonkan markaa la soo deynayo wuxuu cadeynayaa marka hormoonkan in uu uur jiro ayuu cadeynayaa marka waa hormoonkii aan kaalada aan ka baareyno waaye in ugu horeyntii waa inaad soo diyaarsataa in stool cap kana soo diyaarsanaysaa waxa ku soo shubaysaa in kaadi oo biyura oo biyo ama shay kale oo dareer aanan taabanin in ayaa soo diyaarsanaysaa sidoo kale in stripkii ayaa baad ka furaysaa marka waxaa jira noocyo kala duwan oo strip ayaa jiro marka waxay ku kala duwan yihiin in mid kaadi waa la xgelinayaa waa kan aan hadda hayo midna yacni in kaadi waa in wax lagu soo jiida aa lagu shubaya marka intooda waa isku mid waaye keliya designada ayay ku kala duwan yihiin mid digital ayaa jira oo saacad soo munuqonaysa positive iyo negative kuu sheegayo stripka ayaa soo qaadanaysaa bacda ayaa ka furaysaa stripka marka ma loo baahno inaad ka qabatid in meesha kaadi ee loo gelinayo ama flaara ay kasoo baxayaan meel waxaa jira loogu talagalay sidaa ujeedaan HCG ayaa ku qoran meeshaas ayaa ka qabanaysaa in si vertical ama tag si vertical oo aan GFM ayaa in kaadi u dhex gelinaysaa sidaan oo kale ayaad u gelinaysaa marka diirimadaas aa ujeedid oo max line ku qoran yahay inaad ka sermarisid ma loo baahno in kaadida okay markaa gelisid kadib in 5 second kadib waa ka saaraysaa oo waxaa sugaysaa marka in 5-10 in daqiiqa in ayaa sugaysaa marka in stripka waxaa ku yaalo in 3 diirmo in ayaa ku yaalo ama riigmo ayaa ku yaalo riigmo waa midkan hadda idin sheegaya oo mix line sidoo kale waxaa loo yaqaanaa in stop line ayaa loo yaqaanaa in kaadi inaa meesha ka sermarisid ma loo baahno laba diirmo kalena waxay soo baxaan marka yacni uur uu jiro oo ayay soo baxaan oo positive uu yahay labada diirim marka midka kore oo meesha aan ka qabanayna stripka uu soo xiga waxaa loo yaqaanaa in control line kan ka hooseyna waxaa loo yaqaanaa in test line ama result line qofba magac ayuu yaqaanaa mar dadna test line ay dhahaan midna result line ayay dhahaan hal waxaa idiin sheegay inuu hoos ku yaalo oo loo yaqaano in mix line ama stop line labana waxay soo baxaan markii positive uu jiro ama uur uu jiro laba diirmaa soo baxayso kan kore waxaa idinkugu sheegay inuu control line oo loo yaqaano oo meeshaan ka qabanayna xiga kan ka hooseeyan inuu yahay result line ama test line okay n negative markuu yahayna n control line keliisa soo xirayo result line-ka ama n waa la weynayaa okay waa negative one sidoo kale markuu yahayna invalid ama non-valid markuu yahay asigana waa hal tirimo waay marka sidee ku kala garanaysaa marka negative-ka iyo non-validka labadoodaba waa hal tirmay okay negative markuu yahay waxaa idiin sheegay inuu control line-ka keliya soo baxayay oo result line-ka la weynayay oo control line-ka xaggeena soo xigay meesha aan ka qabanayna soo xigay marka markuu non-valid u yahayna control line-ka la weynayaa result line-ka soo baxaya cagsi waa marka result line-ka wuxuu soo geeyaa meesha in kaadi laga gelinayay in ayuu soo xigaa stripka markaad ku baartid oo natiijada aa heshid 10 daqiiq keliya ayaa fursad haysataa haddii aad 30 daqiiq kale aad fiirisid stripka qalad ayuu kuu sheegayaa haddii oo negative kuu ahay oo meel aa iska dhigtid oo yacni negative saxan uu kuu soo saaray oo meel aa iska dhigtid 30 daqiiq kadib markaad fiirisid positive uu isku bedelaya ma loo baahna marka 10 daqiiqo ayaa janis haysataa markaad baartid kadib inaad dib dambe ma ugu laabatirtid 10 daqiiqo wixii ka badan ilaa qalad ayuu kuu keenaya positive sidiisu noqonaya laakiin negative hadduu yahay hal dir markalaa soo baxayso geedka wuu halaabayaa intaas hadduu sii yaalo marka labadan kaadi si wada jir aan u baarno qof walba waxaan ka doonayaa inuu sheego resultiga ama natiijada noo soo baxdo uur miyaa jiro mise uur ma jiro kan koowaad kaadida koowaad ayaa positive ah ama uur jiro kan labaad ama ma jiro marka qof walba wixii usoo baxay ayaan ka rabaa inuu hoos kusoo qoro barta commentiga ayuu kusoo qorayaa
المشي كده أنا حاجة أسوأ هو كفر بوأجداشة إن أمو قال كان إن كفر إيستو شير جرينة.